Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arday ku soo dhawaada English Grade 8 book fasalka sideedad ka maadada English ka oo ayantan awna duubisteeda. Haddii Ilaahay karaa noqdo maanta waxaan duubaa E oo ku saabsan grammar. Ida soo aad ka heli kartaan page 204 ilaa 205. Maanta waxaan ku qaadanaynaa E dan grammar kan. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa syllable. Waxa la dhaho syllable ayaan ku qaadanaynaa. Syllable iyaga noo qeexayaan, a syllable is a part of a word. Waa qayb ka mid ah eray. Syllable ka is a part of a word. Waa qayb ka mid ah eray that contains, kaasoo uu ku jiro a single vowel sound, dhawaq ah hal macna vowel, hal shaqal ah. And that is pronounced kaasoo loogu dhawaaqayo as a unit, sidii unug macnaha unit waxay seesto macnaha oo unug ah hal xab isku ee camal unit ahaan loogu dhawaaqayo. Marka syllable haddii qeex lagu dhaho, a syllable is a part of a word that contains a single vowel sound and that is pronounced as a unit. Marka hadaa fahanti intaan waxyaabaan soo socda lagaa rabo dhamma fahmi doontaa. Marka examples, tusaalooyin. Marka ilaa saddex tusaalena la siiyo meeshaan. Book has one syllable. Erayga book markaan dhahay hal maraan dhawaaqmo. Book marka labadaas oo ay isla socdaan waa vowel, waa single vowel sound, dhawaaq oo hal vowel ah. Book has one syllable. Erayga marka book wuxuu leeyahay hal dhawaaq, uu leeyahay hal syllable. Erayga labaad reading, macnaha jumlada labaad reading has two syllable, waxay leedahay laba dhawaaq. Reading oo akhrinta ah has two syllables, waxay leedahay laba dhawaaq ayay leedahay. Reading ee erayga saddexaad oo jumladan ah surrounding has three syllables. Surrounding waxay leedahay three syllables, saddex dhawaaq ayay leedahay. Sa oo dhawaaq eh, ron oo dhawaaq eh, din oo dhawaaq, surrounding. So sidaa daraaddeed, a syllable is a unit of pronunciation. Waa macnaha dhawaaq isku xiran waa oo unit ah oo cutub eh waa. Sa hadda su ay ka kooban tahay waa consonant plus vowel. Sa markaan dhahay roundingka waa consonant plus vowel plus consonant, iyadana waa unit kale. Dinne waa unit kale oo dida waa consonant, ayda waa macnaha vowel, ned entana waxawaaye waa consonant. Marka sa ron din mid kasta waa macnaha unit of pronunciation, waa unit meeshaas ula jeedaan. Exercise-kanimo put the words, ereyda waxaa dhigtaa in the box ee ku jira boxka, under ee hoose, the columns kolomyada qaybaha macnaha, entitled kuwaasoo lagu magacaabay a b c and d, meelaha macnaha kolomyada loo baxshay a b c d. Marka erayada noogu jiraan kolomkan boxka noogu jira waxaa kamid ah kolomka oo dambeeya, kolom a oo ah one syllabled word. Waxaan ugu tegaynaa kolom a one syllabled word, eray hal dhawaaq loo baxshay. B waxaa ugu tegaynaa two syllabled word, eray laba dhawaaq loo bixiyey, eray ka kooban. C waxaa ugu tegaynaa three syllabled word, eray saddex dhawaaq ka kooban. D waxaa ugu tegaynaa more than four syllabled, haddoo marka bato afar iyo ka badan haddoo noqdo ayaan ugu tegaynaa. Marka kolomyada kaasi ay ula jeedaan entitled a b c and d. Marka boxkan waxaa ku jiraan erayada colon, make, mobile, allegiance, consonant, antidinous, disorganization, kin, pineapple, tablet, nation, lifestyle, antecedent, blind, interest, swim, triplism, go, community, unit, influence, economic, development, tribe, big. Ereydana noogu jiraan. Marka ereydana nalaga rabaa hadduu hal dhawaaq yahay inaan kolom a gelin, hadduu laba dhawaaq yahay kolom b, hadduu saddex dhawaaq yahay kolom c, hadduu ka badan yahay afar iyo ka badan hadduu yahay kolom d inaan gelin aan nalaga rabaa.
marka qaabka u gelinayno oo aan u soo kala dooranayno waxay noqonaysaa sidatan column A oo ah one syllable word ere hal dhawaaq noqday waxaa galayaan kala ah kin go bake make in column B waxaa galayaan two syllable word ere macna laba syllable noqday laba dhawaaq sida kalan mobile tablet unit unit nation swim tribe in column C waxaa galayaan oo ahay three syllable word saddex dhawaaq ereyda noqday pineapple pineapple interest blind community lifestyle marka ereyadan pineapple interest blind community lifestyle group C ya gelinay oo three syllable word ah more than D aan u tagayna more than four syllable word waxaa galaya allegiance consonant antecedent disorganization antecedent influence development marka ereyadan hadii aan fasiradooda dadkan garanayna u fasirno ereyga kin ayuu waxa uu tagi doonaa ereyda key vocabulary ee kin xigto waay ereyadii gala macnaha one syllable word ka kin xigto waay go aadid waay beg tubid waay make ereyga make oo afraad aan ugu dhigayna qaybtan make sameyn waay two syllable word kan waxa uu tagaynaa kalan oo qabiil ah mobile oo ah mobile kan caadigan waa la waxyaaba dhaqdhaqaaqi karane oo socon kara ama guurguuri karana mobile waa la qaad qaadi karo tablet waa sanaa telefoonadan ama waa geedaan casri ah socdo laptopyada camal ee tablet waa mobile soo weynka unit waa cutub nation waa umad swim waa dabaal tribe waa qabiil C waxaa u tageynaa three syllable ka macnaha pineapple ananas geedkan waa lahaa mirtaan hortiina ka muuqato pineapple waa lahaa ananasna waa laga sameeyaa interesting dano xiiseen ribo wax erga macno badan waa yeeshtaa interesting danaha ama xiiseenta ama ribada waa lagu fasiraa blind indola lahaa ama camool sautqaanid kan waxba arkaynin oo indhaha lahaa ilaahayna matir indhaha community bulsho lifestyle qaab nololeed more than four syllables ka macnaha ereyada ahay allegiance waxaa la uhurid markaa taageero macnaha qof aad taageeraysa ama wax aad jeceshahay oo aad taageeroosid aad naftaad uhuraysa waxaa la hurid ala allegiance waa support camal ee waaye consonant shibane ereyadan alphabeticalka shanta vowel markii laga soo reebo a e i o u markii laga soo reebo waxaa la xuruufta kale consonant antecedent aan hagaagsanayn ama qaabaysnayn macnaha antecedent aan hagaagsanayn disorganization aan qaabaysnayn ereygan aan qaabaysnaan ah nidaamsanaan macnaha disorganization aan qaabaysnayn ama aan nidaamsanayn antecedent waxaa la ku wixii kaa horeeyay macnaha ama horeeyey saa u taqaanay antecedent shay dhacaayo shay kale hortiisna waa la antecedent ama dhacay ama jiray antecedent influence waa saameyn development horumar marka ereyda sidaasaa u qaabeenay iyaga marka kolomyada a b c d hoosooda kolom a waxaa galayana dhaheen kalan bine mobile bin waxaa galaya dhaheen mobile ayay galayso tusaale ahaan macnaha iyaga c tribalism ay noogeliyeen cn waxay noogeliyeen tribalism dn waxay noogeliyeen development sidaas ayay noogu kala qeyqeybiyeen
iyaga noqol ya buuga marka f waxaan ku dareynaa right on qaybtan right on ka in Paris laba labo narrate waxaa wariisaan oo sheegtaan ee istri sheeko to your partner oo ku saabsan partnerkaaga saaxiibkaaga macnaha qofka dhinacaaga fadhiya iskuulka ama kursiga kuula fadhiya hala partner on how sida on ku saabsan macnaha how sida triplism qabyaalada is like ee u taa sidii a fatal disease cudurradan keena dhimashada that badly has affected kaasoo u saameeyey that badly has affected kaasoo u saameeyey si xun the whole Somali society ummadan Soomaaliyeed oo idil ama bulshadan Soomaaliyeed oo idil marka bin waxaan lahay marka in groups of five idinkoo ah koox shan eh role play waxaad ciyaartaan doorka macnaha a public office xafiis public ah xafiis macnaha caam oo dadku idil macnaha ka dhexeeya ama loogu adeego that cares kaasoo sameynayo macnaha erga cares qabanayo ama sameynayo malpractices qiyaano ama fish waxaa u taqaanid of tribalism oo qabyaalad ah dad jooga macnaha ama ka shaqeynaya adiga oo iska dhigaayo maanta halkaas ayaan ku simaa cashirkan cashirka xigintaa ku kulmeenanay waa maan casnu idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.